maanta oo ay bishu tahay 8 bishii 3aad ee sanadka 2021 gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo waxaan ku kala dirnay 3 gaari oo ka qayb gali doona wacyigelinta kaar qaadashada iyo shaqaalihii kale ee la socday wacyigelinta ku saabsan hawlahooda waday ayaan gaarta halkan ku kala direynaa qodobka gaadhilayda waxaan ku dadaalnayaa inay wacyigelinta dadkii muwaadiniinta ay si fiican u gaarsiiyaan, inay goob goob u gaarsiiyaan. Gaari walba wuxuu ku qoran yahay dhowr goobood. Gaari walba waxaan ka codsanayaa inuu goobta uu istaago oo wacyigelin fiican ka bixiyo si ay dadku u soo doontaan kaararkoodii diiwaangelinta. Haddii ilaahay ilaah hablaha iyo nimada shaqaalaha ee la socda iyaga laftoodu inay wacyigelinta qayb kana qaataan oo marka ay taagan yihiin goobaha ay ka hadlaan oo yidhaahdaan dadweynaha ku wacyigeliyaan inay soo doontaan kaararkooda. Hawshani hawl yar maaha. Waxaan doonaa hawshii aynu soo qabannay dhowrkii boodayna dhaafay. Natiijadeedu waa maanta. Waxay ahayd qof waliba muwaadini waxaad u diiwaangelinayaa inuu kaar qaato. Kaarkiibaynu maanta gudbinna. Haddii ilaahdaan nahay komishinka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, mas-uuliyaddu maanta waxay saaran tahay qodada gaadhileyda iyo shaqaalaha la socda. Waan ku celcelinaynaa mar walba ka daalinaya inaad dadka muwaadiniinta wacyigelisaan. Mas-uuliyadda idinkaydu saaran tahay waa 5 maalmood baan ayaan filayaa intaay wacyigelintaasi soconayso. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad ka codsanaynaa ha ka daalin inaad muwaadiniinta wacyigelin fiican ku siisaan kaar qaadashada. Haddii ilaahay ilaah bilaabmi doonta bisha 12-keeda, bisha March 12-keeda bilaabmi doonta haddii ilaahay ilaah.